munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay xuska 8 Maaris oo ku beegan maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer taasoo ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer waxaana ka soo qayb galay hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ee gobolka Togdheer ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday hay'adaha iyo ururada bulshada rayidka ee ka soo qayb galay munaasabadaasi waxaana ka warameen qiimaha ay haweenku ku leeyihiin bulshada Soomaaliland halkan aan joogno waa munaasabadan maanta aynu isku nimi waxa weeyaan maalintii 8 March ee loo asteeyay haweenka insha Allah bismillaah taala waa maalintii haweenka loo asteeyay haweenkuna waxa iyagu garanayna waa dhabarta adduunka oo hooyo waa walaal waa eedo waa hablaheeni waa hooyooyinkooni waxa marka la horta hambaliyo waxa weeyaan sidii maartay haweenka loo ilaalin lahaa xuquuqdooda iyo maartay waajibaadka ay leeyihiin iyadoo Ilaahayna markii diinteenu wasay karaamo weyn siisay laakiin waxa weeyaan aad iyo aad baan uga soo wasaaradda cadaalad ahaan anoo ka socdo sarkaal kamid ah aad iyo aad baan waxa weeyaan u hambalyeynaya maalinta haweenka ee 8 Maaris waxaan marka hore hambaliyo u dirayaa dhammaan haween meel ay joogaanba waxaan aad iyo aad u salaamayaa haweenka Soomaaliland meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo bashbash iyo caafimaad Allah inuu gaarsiiyo khayr iyo barakaan Ilaahay aan idinka baryaa meel kasta aad joogtaan waxaan Ilaahay inooga baryaa Ilaahay inuu abaarta Allah inooga soo jabiyo waxaan ku boorinayaa haweenka reer Soomaaliland barinay iyagu isku kalsoonaadaan oo walaal iska dhigtaan ay garab isa siiyaan oo tooda baahan iyo tooda jilicsanba ay caawiyaan halkan ka soo jeedinaya in hablaha aad loo tayeeyo oo waxbarashada loogu dadaalo imika Faadimo kale waxa tiri in hal baro shaqadii guriga marka halkan waxaan ka xasuusinayaa in hablaha shaqada guriga kaliya aan lagu ilaabin laakiin waxbarashadii loo diro waxweeyaan waxay leeyihiin karaamo iyo sharaf Ilaahay deesiyo subhanahu wa ta'ala marka kulleeba inay xuquuqdooda Ilaahay subhanahu wa ta'ala meel buu dhigay cid kasto oo mas'uulka aabe walaal waalid cid kasto ka mas'uula maxay tahay inay ka helaan xaqoodana waajib ay u leeyihiin iyaguna inay dhowrsanaadaan oo maxay nahay diinta islaamku dhaqmaan xaq bay u leeyihiin horta maalintan waxa la aasaasay 1917 waxaana lagaga dhawaaqay magaalada Moscow caasimadda Moscow ruushka ayaa laga dhawaaqay ujeedka loo sameeyay waxa weey ugu muhiimsan in la ilaaliyo haweenka waxa loo yaqaano afka qalaad inequality-ga ama sinaan la'aanta gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay sidwaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xayir waxaana uu ku dheeraaday isla markaana ka warbixiyay doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka iyo kobaca bulshada isagoo bulshada kula dardaarmay inay ilaaliyaan haweenka kala duwan ee Soomaaliland aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa ka soo qaybgalka anaga la soo qayb gasheen xafladan qiimaha leh maalinta haweenka adduunka waa maalin aad u weyn mar labaad baynu hambalyeynaa haween weynaha adduunka kuwa Soomaalida iyo kuwa reer Soomaaliland ba halkan halku dhegeenu yahay break the bias in la jabiyo eexda oo wiilka iyo gabadha loo sinaado marka waxaan jeclaan lahaa in si siman dadka loogu qaybiyo Khaliil Barrawran warbaahinta qaranka Soomaaliland Burco